daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadla haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gombeelka furanaqo qofka ugu horreeya ee daawado bixinta aan soo dhigno war deg deg ah tiro madaafiic ah oo lagu garaacay dhismaha madaxtooyada filla soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen madax sarsare oo ka mid yahay madaxweyne farmaajo haddaba intee laga soo tuuriyaase kusoo tuuri madaafiicdani xilli aada loo adkeynayo caasimadda gaar ahaan madaxtooyada iminka maxaa keenay in muqdisho lagu garaaco madaafiic hase ahaatee yaa wax ku noqday yaase loogu talagalay wararkan ayaa ku maqlaysaan fadlan subscribe saar oo meelka furo wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya madaafiic xooggan oo goor dhow lagu hoob oo lagu tuuray dhismaha madaxtooyada ee magaalada muqdisho caasimada dalka hooyo madaafiicda oo gaaraya ilaa 3 ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta safaaradda Ethiopia oo ku taala gudaha filla Soomaaliya islamarkaana ay waxyeelo xooggan halkaas kasoo gaareen sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada hoobiye ee kale ay ku dhaceen xaafadda Cagadhiig iyo Kaambada oo ka tirsan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir islamarkaana halkaasi dhaawacyo ayaa lasoo tabinaya wararka qaar ayaa sheegaya in khasaare uu badan dhaawac ay ka dhasheen madaafiicdii imanka lagu garaacay madaxtooyada filla Soomaaliya islamarkaana aanan wax ka hadlin weli la sheegin ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qeybaha madaxtooyada filla Soomaaliya islamarkaana laga warsiguya sida khasaaraha wax u dhaceen mana ahan markii ugu horreysay oo hoobiyaal lagu weeraro dhismaha madaxtooyada qaranka ummadda Soomaaliyeed oo aada loo ilaaliyo islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaaraan Al-Shabaab ayaa intay kasoo gudubtay meelahii qaraxyadu ku xiri jirtay ayay iminka waxay maraysaa in filla Soomaaliya xarunta uu amniga badan dalkeena ay madaafiic kusoo hoobiyaan wararkayna xiga ayaa ku daawan doonta wixii khasaare ah oo dhanka Ethiopia iyo dhanka kale soo gaaro fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo noqo qofka ugu horreeyo ee daawad warbixinta aan soo dhigno